innagu weli markaynu fashilanay waxaynu isku madadaalinaa shalaynu dagaal ka soo baxnay war dagaalka 30 sannadood ba ka dambeeyay 30 sannadood cidda wax tari kari weyday goortay wax taraysa garan maayo waa dhammaanteen cid gaara ma aha waddanku wuu dumay waa sax laakiin 30 sannadood ba ka dambeeyay welina sidii ilaahay u abuuray buu yahay qadiya siyaasiya weeyaan bay dhahdaan ka labaad waa qadiya thaqaafiya bay dhahdaan waa wacyiga bini aadamka iyo sidii uu fakerayo ma waxaynu u fakeraynaa inaynu dhagax iyo dhoobo iswada saarno ninkii lacag helaaba daar dheer oo quraaradaa inuu sameeyo ka fakeraya ama inuu wax soo dejiyo oo 3 bilood kadibna kaashgareeyo xisaabiyo maxaan khasaaraysa maxaan faa'iiday idan hantideen iyo horumarkeenu ma wada socdo isku dhanna uma jeedaan hantideennu inta hadhay inay baadhaan bay u socotaa inta hadhay inay baadho waxaan eega sportkeena iyo importkeena bulletinka dawladdu soo saartay waxaynu eega sport garaynay waa 269 milyan 269 milyan deficitka tijaariga aynu ku jirro aan wax macno lahayn waxaynu soo dejinno dhan marka la isku daro wax yar marka laga reebo waa 205 milyan baa ku qoran dadka qaarkood masalatu alxuduud wa masalatu ash-sharr wal khayr fi al-falsafa dadka badan ku inxiraafa dee waa masaa'ilka ku siiban oo maxaa qofna wax u cunay maxna wax u cuni waayay ba qaar ku wareereen oo diin la'aantu kaga dhacday soo duuduub ayuha al-ahibba dhulku inaguma yara oo waxaynu ka midnay dadyowga marka dhulkooda loo qaybiyo iyo dadka saaran la isu dul qaybiyo wafra dhulkooda uu ka badan yahay in badan laakiin baddoodu ay in badan ka badantay waxaan ka yaabay bulletinka markaan eego kalluun baa laynoo soo dhoofiyay inagoo badda intaan leeg leh markaasaan eegay inagu kalluunka aynu dhoofino wax isu dhow maaha inagii badda lahayna kalluun baynu dhoofin kari la'aanay kalluunna waa laynoo soo dhoofinayaa bini aadamku hadduu isku tashan kari waayo waa dhib tatawurka bini aadamku uu soo galay ilaahay subxaanahu wa tacaala futuuxaad cilmiyu bini aadamka u furaa mar kastoo noloshu ay soo cidhiidhiyo qaba tusaale aan siinaya maalan energy-ga ku saabsan noloshu waxay dhahdaan xadaaraadku laba shay haddii la waayo ummadu horumar ma hesho waxa ugu horeeya ee bini aadamku ku horumaraa bay dhahdaan waa energy energy-na waxa ugu muhiimsan bay dhahdaan biyo iyo light dadkii biyo iyo light ka qabeeli kari waaya horumar ka rajayni hadday ummaddu biyo ku filan weydo iyo hadday energy ku filan weydo suurtagal maaha inay xadaarana samayso nololina u suurtowdo suurtagal maaha asaasiyaadkii noloshaynu la'nay markaa wixii horumarkuba ku salaysnaa horumarka aadamuhu labadaas shay waddanka laga la'ayay kama suurtagal aha halkay taagnaayeen inay hore uga dhaqaaqaan waayo wax kastoo ay soo saaraan dunidu waxay soo saartaa ka jabnaanaysa ساويت حبت برنا إن هذا كان قصص أرتوه حكى جبنان سحبت إثيوبيا لا يكيرو مركا كاجي بيرلي ده حب بيري ماي إلين وحكوا قالية وحي وحلو ساري كاجي أرجع دقة يسيف عم وحدق ماي نلاش شرط بسعان مايس كي ورشة يرسميني ورشة يسوسعان مايسو إذا اسكو فلاشي حاجة دو قاريسا أدو واحد عبتلا اسكو فلاشي حاجة دو قاريسا أدو أنا نرجع يسنين markaan soo duuduubo dunidu loolankaasay ku jirta ama siraac tabaqiya ha noqoto oo tabaqaadkan ay sheegaan in la isu dilo ha noqoto ama ixtikaaraadka caalamiga ee dad rabaan arsaaqda bini aadamka inay kaydiyaan waayo dunida maanta aynu ku noole waxay dhahdaan cunnada la tuuro ayaa waxay dhergin kartaa weliba qaybi ka soo hadhi kartaa bini aadamka dunida ku gaajaysanoo qura iyadoo la ilaalinayo market policy-ga sicirka suuqu inaanu jabin dawladaha waaweyn qaybo ka mid ah cunnada ama shirkadka waaweyn cunno badan oo